السلام الله عليكم كلنتي وعند وضيع الكسود وهذا برنامج كعيارها كالسن تي في استوديو وكل يهيم مقالة نيروبي برنامج كبو حايدين سو سارة إسلام أركان هل كان إن كالسو عسية أني واه الياس عبد القادر جمعال الياس لفولة برنامج كبو حامان تمرتي واه قدومي كحيان ككواد حرير كسوماليا دي عيارها ميني فوت بولك مضاني عبد محمد أحمد أوكم قعدير عبد الحق gudoomiy ku soo dhow barnaamijka ciyaaraha kalsan aad iyo aad ayuu mahadsantahay Ilyas adiga iyo baahdaada kalsan qaybta Nairobi iyo kuwa Ingiriiska waan ku dhowahay barnaamijka aad iyo aad ayuu mahadsantahay sida wanaagsan ay soo dhawayseen Ilyas waatan mudan gudoomiy waxaan ugu horeen jaclaan lahayn inaan ku weydiyo ama aad sharaxaad kooban aad naga siiso bal farqi caanka ayaa u dhaxaya ama sharaxaad kooban aad naga siiso ciyaarahan mini football loo yaqaan iyo wax ay kaga duwan tahay aan ciyaarta kubadda aan aad iyo aad ayuu mahadsantahay Ilyas mini football ka waa sida Soomaalida hadii aan u yareyno waa kubad cagyar kubad cagyar markii la leeyahay waa kubad cagta sharci ahaan laakiin dadkii ay ka duwan tahay oo size ki 12 kan lagu dheelaya ayaa 6 lagu dheelaya garoonkii ahaa 100 mitir iyo 110 mitir ayaa waxa lagu dheelaya 100 mitir aan ciyaarta tan waxa adduunka dhan ka hirgashay ilaa iyo 12 sano ka hor laakiin waxa sharci ahaan la ogolaaday in la ciyaaro 4 sano ugu dambeeyay oo Soomaaliya ay ka mid ahayd 2 sano ugu dambeeyay waxyaabo fara badan ay ka muujiyeen dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibadda marka mini football waa xiriir ka duwan xiriir kubada cagta waa xiriir u madax banaan waxaan leenahay mini football ka Soomaaliya mini football ka Afrika iyo mini football ka adduunka tira ahaan waa kala duwan yihiin garoon ahaan waa kala duwan yihiin maamul ahaan waa kala duwan yihiin okay goormay hadaba la aasaasay xiriirkan Soomaaliyeed ciyaaraha mini football ka loo yaqaan mini football ka waxaa la aasaasay 2016 bishii November 2016 ka sanadkii ugu horeeyay November 2 November waha sanadkan insha Allah November 2 ayaa 2 sano noo buuxsameysa insha Allah 2 sano ayuu Soomaaliya ka shaqeynaya iyo dibadda kubadatan waxa ay ka jirtaa 18 gobol ee Soomaaliya ama 7 state tusaale ahaan hadaan ku soo qaado Jubaland mini football ay leedahay Southwest mini football ay leedahay Hirshabeelle mini football ay leedahay Galmudug mini football ay leedahay Puntland iyo Jubaland intaba way leeyihiin banaadirna sidoo kale waa aan ka soo shaqeynay way leeyihiin gobolada Soomaaliya intooda badan ilmaha yaryar ayaa ku dheelo garoomo yaryar oo size kood aad u yaryaad waa ogtaa adigoo markaa yaryar xaafada ku ciyaar jirtay 5 iyo 5 marka waa kubini footballkii waa kubadii oo la zonkii loo soo yiri maadaama anagiina 12kii Soomaaliya aan ku aragnay aan ku dheeli jirnay haddana dadkii jeclaadeen Yurub joogay meel walba joogay inay garoomo yaryar ku dheelaan 2 sano ayaa insha Allah November tan noo buuxinaysa waxyaabo la taaban karo ama taariikhda Soomaaliya soo geli karana waan ka qabannay run ahaantii aad iyo aad ayay dadka ka shaqeeyay iyo maamulka shaqeeyay anagoo lacag haysanin ayaan intaas oo gobol la wada tagay fa insha Allah waxaan jecelnahay in haddana aan ka sii gudubna meesha joogno waan gartay maqaam ceenka ay Soomaaliya kaga jirtay caalamka tartankan loo yaqaan ciyaartan ama mini football mini football ka sanadkii hore waxaan ku jirnay Yurub umbaan oo hore si Latin America laakiin Afrika dowlad labaad aan nahay ilaa iyo maanta hadda dowlad saddexaad aan Afrika nahay oo number 1 waxa Tunis number 2 na Somalia number 3 na Libya South Africa iyo Ivory Coast iyo Senegal iyo waxay ku jiraan kaalimaha dadambeeyo sida qualified ka hadda koobka adduunka kale la dheelayo Soomaaliya ay ka qayb galayso Afrika lixdi wadan ee Afrika ay qayb galeysay oo jadwal ahaan ay u soo baxeen ciyaaraha oo laga qabto Soomaaliya iyo dibadda intaba waxay ay aad iyo aad u saameeyaan mini football-ka waayo Mareykanka Canada meel kasto aad tagto waxa arkaysa ilmihii waxay ku dheelayaan garoomo yaryar
marka taas oo noo sahashay in aan dhaqso u soo horkacno waayo naguma baahno inaan garoomo waaweyn dhisanno ha ilmihii xaafadihii ku dheelayaan marka saasaa noo sahashay in aan aad u tallaabsano. Waa hagaag. Xiriir caanka ah ayuu u shaqeeyaa xiriirkan ciyaaraha Soomaaliyeed ee minibaska, mini footballka. Wuxuu u shaqeeyaa dadka Soomaaliya meel kasta ay adduunku nool yihiin. Sidii hore kuugu sheegay markii ugu horreysay xiriirkan, November 2015-kii waxaa looga dhawaaqay gobolka Jubbada Hoose, magaalada madaxdiisa Kismaayo, oo wafdi ballaaran uu wasiir ku-xigeenka dowladdii hore iyo wafdi uu hogaaminayo xogeyaha guud iyo guddoomiyihii ku-xigeenka Yaasiin Cariif iyo guddiga fulinta ee mini footballka ay ku imaadeen magaalada Kismaayo, taasi oo laga ambaqaaday looga dhawaaqay xiriirka mini footballka in markii ugu horreysay lagu dhawaaqay looga dhawaaqay gobolka Jubbada Hoose, magaalada madaxdiisa Kismaayo. Waxaana soo isugu yimid meesha xildhibaano iyo wasiiro dowladdii federaal ka tirsan oo weli hogaaminaya wasiir ku-xigeenka Dhuubow oo isaga aga dhawaaqay meeshaas, oo waxaa laga tabiyey idaacadaha waaweyn sida BBC-da iyo VIO-da. Alxamdulilah, maalintii aan bilownay 10 kooxood aan ku bilownayna waxay noqdeen 10 kooxood oo keliya Afrika ugu horreysa laga diiwaangeliyo World Mini Football. Marka taasi waxay noo sahashay in aan fursad u helno in lana dhaho sanad walba oo ciyaaraha Yurub la qabanayo ama Mareykan la qabanayo wafdi Soomaaliya ha yimaado. Magacna Soomaaliya halkaas ugu qaaday. Waa hagaag. Xiriir caanka ayaa la leedihiin haddaatiin xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaarahan mini footballka wasaaradda ku shaqada leh arrimaha ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Annaga marka horeba lan aqoonsanayay wasaaradda Soomaaliya ayaa warqad loo soo diray. Kadib wasiir ku-xigeenka ayaa qoray warqad oo u diray World Mini Footballka, waayo diiwaangelinta waxay u baahan tahay in waddanka uu xiriirkaas ka dhisan yahay in wasaaradda isboortiga ay martigeliso. Wasaaradda isboortiga faylkeenna iyo waxay noo dhan waa yaalla. Waxaana ku casumnay ciyaaraha adduunka hadda October lagu qabanayo insha allah wasiiradda iyo agaasimaha guud inay ka qayb galaan tartanka lagu qabanayo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku casuno insha allah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba hadday noqoto, waayo waa markii ugu horreysay calan Soomaaliya 24 waddan oo ka tirsan adduunka la dheelayo kuna dheelayo waddanka Tunis. Taasina waxa waaye guul u soo hoyatay, ma aha mini football keliya, waa guul u soo hoyatay Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan. Wasaaradda keliya ma aha, waxaan rabnaa in dowladda oo dhan insha allah ay yimaadaan sida loo horumarin lahaa, loo eegi lahaa ilmahan professionka ah oo ka imaanaya adduunka dacaladiisa iyo gobollada Soomaaliya una dheelaya calanka Soomaaliya in markii ugu horreysay ay arkaan Soomaaliya oo dhanna ay wada arkaan insha allah. Marka waxaa leedahay waxaa iska caraqaysaa in xiriir wanaagsan wadan kala dhexeeyo. Waan gartay ma jiraan kooxo aad maaragtay ama tartamo kala duwan aad ka qabataan gudaha dalka Soomaaliya? Hadday jiraan intee kooxood ayay isa gaarsiisan? Gobol walba iyo magaalo walba, hadda magaalada Afgooye tartana hadda ka socdo, Johor waa ka socdaa, maxaa la dhahaa, Awdal waa ka socdaa, Sool waa ka socdaa, Gaalkacyo waa ka socdaa, Luuq waa ka socdaa. Iska daa gobolladii waaweyneed, waxaan kaala hadlayaa degmooyinka xiriir fiicana naga dhexeeya dadka shaqeeyo, oo haddii aad gasho barta oo Facebook-ga Soomaali mini football waxaa arkaysaa maalin walba waxaa beejkeeda saaran ciyaaro ka dhacay degmada Afgooye ama degmada Johor ama degmada gobolka Gaalkacyo, meel walba arkaysaa. Xiriirka markiisa hore wuxuu ka yimid gobollada Soomaaliya sida u ogtahay. Aniga miyihi nin oo xamar u dhashay gobolka Jubbada Hoose u dhashay. Guddoomiyaha sida aad arkayso waa reer Beedhabo Cabdiqaadir Cadaay, Maxamed Ismaaciil ku jira oo guddiga fulinta ah, oo isagana waxaa ku jira Abuukaran leeyahay, waxaa ku jira Xaaji Aadan oo xogeyihii guud oo xiriirka ah oo hadda lagu casumeeyey bishan shanteeda insha allah inuu Beirut tago ururka Jaamacadda Carabta oo mini footballka. Waxaa jiro qaar qurbaha jooga sida Cabdirashiid Bakin oo kale oo qaabilsan isagana Puntland. Xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka wuxuu ka kooban yahay dadkii kubadda cagta wada dheeli jiray oo lajanka ahaa oo yaqaanay aqoon u lahaa. Waxaana fursad fiican aan u helnay in aan laba xubnood
oo adduunka ka mid aan ahayn Afrika. Afrika gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Afrika waa gudoomiyaha Dr. Cabdiqaadir Cadaaye waaye oo ah gudoomiyaha xiriirka Mini Football-ka Soomaaliya. Ashraf ayaa gudoomiyihii Afrika ah, gudoomiye ku-xigeen koowaadna waa Soomaaliya heshay. Guddiga horumarinta adduunka waxaana ugu jiro Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi oo ah xubintii saddexaad ee guddiga fulinta horumarinta adduunka waaye. Afrika ma hadlayo Soomaaliya, taasina waxay ku tusaysaa in Mini Football-ka Soomaaliya aan ka bilowna xaafadaha iyo degmooyinka uuna gaarsiiyey ilaa heer caalami. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah ugu mahadcelinaynaa. Waxaana aan rabnaa garsoorayaasha, garsoorihii ugu horreeyey oo ciyaar final ka qabta Yurub wuxuu ahaa garsoore Soomaali ah oo Mini Football-ka ay geeyeen. Runtii Mini Football-ka wuu horumaray, wuxuu ku horumarayna shaqadii adkeed iyo annagoo weli $1 aan ka qaadanayn xiriirka adduunka. Intaas waxaan ka soconnaa dad funkooda iyo lacagteena aan ku soconnaa. Haddana saasay tahay, waxaan diyaar u nahay maantay in qaran Soomaaliya aan ka soo wadno adduunka dacalladiisan aan geynano Tunis 6 October insha Allah ilaa 15 October ee nagu soo foodla insha Allah. Haddaba ma jiraan kooxo intee le'eg iyo u diiwaan gashan xiriirkan gudaha marka laga hadlayo Soomaaliya? Sida aan la socoto, xamar kaliya ayaa mar aan tartan ku qabannay degmada Xamar Jajab kaliya 55 kooxood aan ka qornay. Waad garan kartaa 12,200 ayaa ciyaartooy oo yaryar ayaa xamar looga qoray gobolladiina iyo isteedyadii, saas waaye. Xiriirka laakiin ilaa iyo hadda garoomo international uu leeyahay male, waa sugunaa garoomo in la noo dhiso. Laakiin meelaha ay ku dheelaan waa meelihii fosterka iyo loogu talagalay iyo garoomadii cagaarnaa ee la ijaaranayay. Sida sanadkii hore xamar oo kale ilaa iyo 4-5 garoon oo leeyihiin dad ganacsata ah ayaa intay noo imaadeen, waxayna yiraahdeen kaalay garoomadan noo fura, Mini Football noogu fura. Gobolladoo dhan waa ka dhisan yihiin kooxaha. Laakiin diiwaan gashan oo hadda noo diiwaan gashan waa ilaa iyo 48 kooxood ayaa noo diiwaan gashan oo ah heer seere A iyo heer seere B iyo heer seere C. Waa gartay, haddaba ma jiraan ciyaaryahanno xul ah oo matala qaranka Soomaaliyeed ciyaaraha ama tartankan loogu magacdaray Mini Football-ka? Ciyaartooy, tusaale ahaan koobkii Afrika waxaan u talagalnay in oo dibadda laga wada aruuriyo 3 ciyaartooy laga keeno Kanada, 2 ay ka imaadaan Mareykanka, 6 ay ka imaadaan Yurub, 4na ay ka imaadaan Soomaaliya. Intaas lasugu wada geeyo garoon. Macallimiin heer qaran aan leenahay sida macallin Scott oo kale oo ah macallinkii qaranka Mini Football-ka oo aan rabno insha Allah ciyaaraha Tunis lagu qabanayo, iyo macallin Macow oo isagana Sweden degan. Sidoo kale maamulka wuxuu diyaariyey ciyaartooy professional. Markaan ku leeyahay ma aha sida Mizi iyo kale, laakiin waa Serie B, wixii ka hooseeyay inay dheeli karaan. Waa ciyaartooy Thailand la waaye. Soomaalidana waxay ku fiican tahay kubaddan oo yaryar oo taataabashada ah, sidii sanadkii hore ee u qaaday Kajakistan Ingiriiska iyo waxay tunta Talyaaniga iyo Spain iyo tuntay koobka Yurub ayada qaaday. Waxaan leenahay Soomaaliya waa kubadda kaliya ay ku fiican tahay Mini Football inay tahay, jeclahay insha Allahna aad ka arki doontaa kulli idinkana qaybtiina kalsan oo insha Allah qolooyinka imaanaya ku jirtiin Tunis insha Allah. Mudane gudoomiye, waxaan kaloo jeclahay sibilan ku weydiiyo shirar ma jiraan ka qayb galashaan oo caalamiya, maadaama xiriirkani uu yahay xiriir maaragtay sida aad ka dhawaajisayba aad sare u sii kacay marka ka dambeysa tan iyo waagii la aasaasay? Runtii shirar fara badan aan ka qayb galnay. Haddii noqon lahayd waxaa bilaabay gudoomiyaha xiriirka Mini Football-ka mudane Dr. Cabdiqaadir Cadaaye oo shirkii ugu horreeyey oo Mini Football-ka ay yeesheen kula kulmay gudoomiye ku-xigeenka adduunka France isaga iyo Maxamed Ismaaciil, legend Maxamed Ismaaciil. Shirkii labaad oo ahaa lagu qabtay Tunis ilaa iyo 4-5 jeer uu tagay, laakiin Soomaaliya waxa ay ugu wanaagsaneyd oo ka qayb gasho waxa waaye shirarkii ka dhacay Afrika lagu aasaasayey oo aan ku doornay Tunis ka dhacay oo 5 madax ah oo qaaradaha Afrika, qaaradaha Yurub ka yimid sida Mareykanka, Ingiriiska,
mareykanka yurub iyo aasiya iyo afrika ay ka imaadeen shan xubnood oo soomaalida ah ay ka qayb galeen doorashada afrika lagu doortay gudoomiye ashraf gudoomiye ku-xigeen koowaadna uu helay mudane cabdiqaadir cadaay oo ah gudoomiyaha mini footballka shirkaas waa ka qayb galnay kii jaamacadda carabta ayaan ka qayb galnay kii adduunka oo lagu doortay garsooraha iyo miidiyaha iyo xogayaha guud ee xiriirka loogu magacaabay horumarinta adduunka haddeertaan bisha shanteeda hadduu ilaahay yidhaaho ururkii jaamacadda carabta aan soconnaa oo xogayaha guud ugu socdaa oo lagu qaban doono beyruud oo loogu talagalay ciyaaraha jaamacadda carabta lagu ka dhici doono bisha sagaalaad waddanka lubnaan waan gartay ma jiraan wax aad ku dhiirogelisaan dhalinta soomaaliyeed ee xiiseysa cayaartan mini footballka waxaan ku dhiirogelinaynaa oo mar walba aan u sheegnaa cid walbo ciyaarta mini footballka taqaano in ay iska soo diiwaangeliyaan xiriirka mini footballka facebookaan leenahay facebookiis waa somali mini football association sunfa taasi oo ay iska soo diiwaangeli karaan masuuradooda ay noo soo diri karaan aanan u direyn annaga macalimiintooda si laacibkii fiican uu qaranka u matalo annaga ma lihin soomaaliya iska leh waxaan aan wadno waana ka tegeynaa berri idinkoo kalaa idiin dhiibeynaa laakiin wixii waxaan doonaynaa inay noqdaan wax profession ah oo meel fiican aan ku bilowno meel fiicanna uu ku dhammaado insha allah insha allah waa gartay tartamadii kala duwanaa aad ka dhawaajisay in soomaaliya ay ka qayb gashay heerkii ugu sarreeyey oo ay ka gaartay soomaaliya intuu gaarsiisan yahay ilaa iyo hadda afrika waxaa ka dhisan 16 kooxood ciyaarihii afrikana kama ay qayb gelin waayo lixdii ugu diiwaan gashay ugu horreyso la diiwaan geliyo ayaa loo magacaabay in koobka afrika ay matalaan bis saddexaad sanadka dambe ayaa koobkii afrika dhici doonaa waxaa ka soo horumaray maadaama 2015kii koobkii adduunka lagu qabtay maraykanka 2017na october lagu qabanayo tunis waxay noqotay in la yidhaahdo yaa diyaar u ah waxaa diyaar u ahaa number one tunis number two soomaaliya number three libya saddexdii kalena in lagu soo daro oo la dhaho imaada laakiin saddexdii diyaar ahayd qaran ahaan diyaar u ahayd tigidada dhiibeen rabeen inay ka qayb galaan waxay ahayd soomaaliya iyo tunis iyo libya sidaas daraaddeed maadaama lix kooxood laga rabay waxay noqotay in saddexdii kale hadda sida senegal iyo ivory coast iyo south africa oo gadaal laga qoray ay ka mid noqdaan lixdii afrika matalaysay afrika ahaan 16 waddan waaye xiriirkan xiriir cusub waaye sida aan kuu sheegay wuxuu u baahan yahay wuxuu jiraa isagoo dhan 4 sano wuxuu u baahan yahay sida kubadda cagta ma nihin oo 100 iyo xoogaa sano jirto oo 240 kooxood 240 waddan ay ka shaqeeyan xiriirkan waxaa ku jiro 144 waddan waddan ayaa ka qayb galayo nus way dhaafeen laakiin insha allah markii 20 sano ama 15 sano la gaaro laga yaabaa in 200 la buuxiyo kubadda cagtana uu ka duwan yahay dhinac walba aga duwan yahay dhinacii garsoorka maadaama garsoorayaasha saddex ay yihiin kubadda cagta inta waa 2 iyo kuwa miiska fadhiyo meesha ay kubadda cagta garoonka weynaa lagu dheelayay kan waa garoon yar meeshii kubadda cagta hoobsed ee laheyd kan hoobsed ma leh meeshii kubadda cagta bedelka uu ahaa saddex inta shanaa bedeli shanaa kuusoo geli intaad doontaa dheensiin kartaa haa saacaddii meesha ay ka ahayd 45 daqiiqo inaad dheesho inta 20 waaye iyo 20 dheelaysaa waa kubad ka sahlan kubad ka fiican fisika ahaanna markii jir ahaan loo fiiriyo soomaalidu way fududdahay oo caato waaye kubaday ka bixi karaan waaye ay dheeli karaan aan leena waa gartay marka loo fiiriyo tartamadii kala duwanaa ee ka qayb gashay soomaaliya cayaarahan ama tartamadan mini footballka jirahaan soomaaliya kubadda cagta kale waxaa lagu dhalilaa inay aada uga jir hooseeyaan raggaasa gudaha ama xurarka ay la cayaarayaan ama kooxaha ka soo horjeeda balse inta taa maxay kaga duwan tahay sa odhan kartaa mini footballka waxay kala duwan tahay dhowr shay ay kaga duwan tahay xiriirka kubadda cagta ee soomaaliya 30 sano u dambeeyey aan dhahe ilaa 25 sano u dambeysay hal meel ayaa laga soo qaadayey oo waxaa laga soo qaaday xamar keliya sida aad la socoto laakiin xiriirka soomaaliyeed kubadda cagta markii dib taariikh ahaan dib loo fiiriyo
waxa arki jirtay ciyaartoy ka imaanaya wooyi galbeed hadda waxaan xasuustaa ilaahay uu naxariisto nin la dhigi jiray aadan gibiley gibiley uganda iyo soomaaliya oo dheelayso halay halay ku dhamaatay labada gool isagaa dhaliyay midna an gool isaga dhaliyay kiiber oo lagu bareejinayna isagaa dhaliyay yacni soomaalidu waxay wooyiga waxay aad ugu fiicnaayeen madaxa ayagu kubadda qaan madax ugu fiicnaa gobollada dhexe oo kale waxaa arkaysa way dheereeyeen aaday u dheereeyeen kubadda kubad fudud koonfurta oo kale farsamaday ku fiicnaayeen iyo marka hadda waxay kubaddii kusoo noqotay in hal meel laga qaado annaga insha allah waxaan rabnaa in oo siday ahaan jirta soomaaliya aan ka dhigno gobol allaal gobol state allaal stateka diyaara inaan ciyaartooy ka qaadno oon geyno qaranka soomaaliya say u matalaan waayo haddii aan tayada soomaaliya gobolladooda la fiirinin waxaa imaanaysa xoogaa in oo la yeeso ha haddii hadda la dhaho banaadir oo kale banaadir ciyaarihii stadiyada ka dhacayay kaalin saddexaad ay gashay gobolka banaadir puntlaana qaaday jubbalaana sakan gashay teed ee gashay banaadir waxay ku tusaysaa marka kubadda keliya inaysan ahayn banaadir inay gobolladana kubad ka jirto stadiyadana kubad ka jiraan waayo haddii aysan ka jiri lahayn waxay ahaan lahayd banaadir sida seer aada okay u tahay qaranka okay u tahayna ciyaarihii gobollada ayadaa qaadi lahayd taariikh ahaan markii la fiiriyana ciyaarihii gobollada soomaaliya markii loo noqdo banaadir afar koob ay qaaday halka ay kismaayo ka qaaday sideed koob marka waxay ku tusaysaa gobollada inay xoog leeyihiin naftirkooda aan la yasi karin mana la qarin karo wax kastoo dhaco qof nool ma qarin kartid waxaa fiican in annagii gobolladii aan xoogga saarno si aan u helno ciyaartooy oo tayo leh ha waan gartay xulkan marka matalaya qaranka soomaaliya ma xul aad kasoo maaragtay xulataan gudaha dalka soomaaliya oo keliya mise xul aad isku shaandaysaan oo gudaha iyo dibadda gudihii waa ka keennay oo diyaara u nahay ilaa lix qofood toddoba qofood inay gudaha ka timaado dibaddiina dadka jooga ayagana soomaali waaye xooggan saarnay maadaama aysan haysanin garoomada ay haystaan dibadda dibaddii haddana qof walba annaga isagamaan keenin waxaan dhahnay qofkii kubad u dheelo naadi u dheelo ha oo professional waayo kaasi wuxuu sahlayaa in uu cover gareeyo wixii ka maqnaa kuwii dhulka aan garanayn oo kale laakiin in soomaaliya cid walba laga dhex arko gobol walba laga dhex arko dibaddii laga dhex arko shanta qaaradood ee soomaalida ku noolna maanta daasan ayaga ma aha falastiin waa soomaali in ay matalaan qarankooda soomaaliya taasaan ugu talagalnay waa u wareegnay dhaqaalaan gelinay meel walbo oo soomaali ay ku nooshahay iyo kommuunigood walbo waan qaraacnay waxaan diyaar u nahay in qaran fiican ya la keeno dad baa jooga meel walba hadda kanadaan tegay waxaan dhahay noosoo daaya saddex ciyaartooy oo fiican dad aad iyo aad kubadd u yaqaanay macalimiina iyo legend iyo joogay may joogay oo soo xuleen yurub sidoo kale australia sidoo kale africa sidoo kale soomaaliya sidoo kale asia sidoo kale waxaan rabnaa in qof walbo ciyaartooyga uu yaqaano inuu fiican yahay inuu qaran soomaaliya mateli karo waayo inta badan dadkaan u dirnay qaran soomaaliya ay mateleen oo way yaqaanaan waxa ay tahay calanka soomaaliya markii loo ciyaaraya sidii loo dheelay waan gartay marka dib loogu milicsado waqtigii tan iyo waqtigii la aasaasay ciyaartan mini footballka ama xiriirka soomaaliyeed ee mini footballka ciyaarihii aad qabateen iyo waqtigan hadda la joogo marka loo fiiriyo taageerayaasha soomaaliyeed ee xiiseynaya ciyaartan ama tartankan mini footballka intay la-eg yihiin baa isleeda ciyaaraha oo gudaha soomaaliya laga qabto maba istaagaanba waayo koobkii oo ramadaankii hadda soo dhammaaday koob jeneraal daa-uuda soomaaliya dhan laga dheelay horyaalaa la dheelaa jeneraal daa-uuda la dheelaa koob walba gobolka iyo degmada magacu u baxsadaa ciyaartan waxay noqotay ciyaar loo diiwaangeliyey annaga laakiin la dheeli jiray waa la dheeli jiray horay degmooyinka waa laga dheeli jiray laakiin cid sharciyeysa male annaga waa sharciyeenay waa diiwaan gelinay ilmihii waxaan rabnaa yaryaraa iyo kuwii soo baxayay in ayagoo yaryar mar meeshay ku bartaan garoon toddoba qofood iyo lix qofood lagu dheelaayo hadhow qaran wuu dheeli karaa laakiin haddii uu ka tago toddobadii uu kow iyo toban aado
ما فينا أنا وقت كانيسا مركانا وحدي وديارنا إن شاء الله عربنا استيد والبو إن جرونا وصوبنا قبل والبو إن جرونا وصوبنه إن ماشي عن قراء كرنا عن قراء نوحي عن أكرنه سلو هلو عيارتوي أو سومالي رومي أما رومانين هل حاف هل دقمد أيه وحنك قرن كونتون إيشن كوحد أو أنا عندي وانجري دقمد حمر ججب كونتون إيشن كوحد أولي فلان دهو ذي كبو هو ذي سكس كود أيق لي معنى كالن ديوانجلي كالب كبر نوكن كال أربتر نوكن عيار نوقبا مركو وحوين واي قبل الصومالي ودن نواساس دقموين الصومالي ودن نواساس حالي ما يبين رلوغا لي لها اللي أو لي لها كوبان قبرني هالكين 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 اسك ديوانجلينا مركا عيار تتنوا عيار الصومالي كجيري جرتي حتى مركا أنك يريرين حافظها الأول إلجري أنا مواشر عيانه والديوان قليني وحين نوسى هالشي وحياه في ربنا إنك استو أتود بانت هاي سومالي دا أوطن صدا أوضا كان حين لهد لكو أنسكو دينا هنا أوضا كان حين إن شاء الله واقفتي أن أقدم بين هيكسيغا هيكسيغا حريرك سوماليا دا عيارهان ميني فوتبول كو واسيغي aan horta waxaan rabaa inta aan ka bixin in aan halka aan u mahadceliyo dhamaan gudiga fulinta ee Somali Mini Football ee way wad garan karta ee dad ku shaqeynayo una shaqeynayo mujtamaac Soomaaliyeed sumcad Soomaaliyeed raadinayo ee jeebkoodana ka wado uu ku yahay gudoomiyaha xiriirka Mini Football Soomaaliya mudane Dr. Cabdiqaadir Cadaay iyo sidoo kale madalaha aan dhahay حقيقة جود حريرك حاج آذن عبد الله سيدوك على بكن عبد الرشيد بكن وسجن سيدوك على أفرلاتن كسع وهي لأن إنه صومال عربي معلم معه أنت وأصحابته نورن وجودها جوت أبوكر وصوت وستا سيدوك على عربي اللي يرادو جو جبلان ميني أنت kasoo shaqeysay oo dhan inta aan magacooda sheegay inta kalaba waxaan halka rabaa inaan amaan ballaaran u jeediyo macallinka weyn ee qaranka Soomaaliya ee mini football ee Scott macallin Scott oo isaga ilaa iyo 2 sano u heelana sidii loo wadi lahaa qaran Soomaaliyeed loo geyn lahaa ciyaaraha adduunka waxaan rabnaa oo kale in Higsida Soomaaliya anaga Soomaaliya lacag kama rabno waxba kama rabno waxaan ka rabnaa moral support in ilmaha yaryar oo qaranka Soomaaliya matalaayo la buush gareeyo la riixo waa markii ugu horeysay ay helaan garoonka markay ciyaareysa Soomaali baasaboorra la wada haysta tigidaalo anaga diyaar waxaan u nahay hoteelo raqiis ah inaan aan dadka dejino inay imaadaan oo support gareeyaan inay taageeraan qaranka Soomaaliya taasi oo noqon karto Cabdi Bile maalintii ugu horeysay oo ordayay dhowr Soomaaliya joogtay maalintii finalka oo calanka hafinayeen dad badan tagay ayaga jabkooda iska waday tan inay noqoto taas oo kale aranka Soomaaliya meesha la geenayo oo Ingiriiska la dheelayo iyo Mareykanka iyo Brazil in ay Soomaalidu ay taageerto insha Allah waxa aan rabnaa waxa waa anaga waxba kama rabno laakiin moral support in ciyaartoyda siiyaan waxa aad baad ma santahay mudane gudoomiye kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha mini footballka mudane Cabdi Maxamed Axmed Cabdulxaq oo marti ugu ahaa barnaamijka ciyaaraha ee Kalsan TV studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi barnaamijku waxa idin soo saaray isla markaana halkan idin kaga daadinayay anigoo ah Ilyas Cabdulqaadir Jimcaale Ilyas Lafoole tan iyo tan xubin midan la mid ah dib ugu kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo amaanalla أدب ما سنتعمل أن نتعلم سيد هذا